saliidani oo loogu magacdaray Amira Oil isla markaana laga sameeyay dhirta dabiiciga ah ee ka baxda dhulka Soomaalida ayaa waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda waxa lagu soo bandhigay Hotel Plaza ee magaalada Burco. Mid ka mid ah hablaha aqoonyahanka ee ku nool gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Muna ayaa iyadu hindistay saliidan cusub ah, waxaana ka warbixisay waxtarka iyo faa'iidada ay u leedahay saliidani bulshada ku nool Somaliland, iyadoona ka marakacday inay tahay mid la isku halleyn karo tayadeedu. Horta saliidda markeeda hore waxay ka samaysan tahay dacar, dacartuna waxay ka mid tahay waxyaaba naturalka ahaa ee xitaa waalidiinteena iyo dadkii waaweynaa hore isku dawan jireen. Muddadaas saddex sanaa waxaan ku guda jiray inaan soo saaro wax cusub oo aan dalka hore loo keenin, aan dalka hore loogu arag, bedelayeena waxyaabaha dabada inooga imanaya ee kimikalka ku jiro. Aan dadka ka cabanaya timaha, gaar ahaan dumarka, oo iyagu ay timuhuna yihiin quruxda dumarka ay ka qayb qaataan oo ay tahay muhiimadda koowaad. Kii hooyana way ku qoran tahay oo waa af Soomaali. Waxa dabada inooga imaadaa waxay ku wada qoran yihiin luuqadaha dal kastaaba luuqadiisu wax ku gudbiya. Wax dhibaato ama waxyaabo soo noqday oo dadku ka cawdeen ma jirto. Qofkii qaataa wuu ka mahad celiyaa una wuu ammaanaa. Geesta kale, qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Togdheer oo uu wehelinayo xildhibaan Saleeban Axmed Carab ah oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa bogaadiyay wax soo saarkan cusub ee aynantani ku dhiiratay, waxaana dadweynaha gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan saliiddaas cusub ee dabiiciga ah islamarkaana lagu magacdaray Amira Oil. Inanta waa hal abuur fiican oo la mahadiyo oo ummada wax badan ku soo kordhin karta. Ku soo biirisay abuurkay la timi iyadoo inana oo magaalada Burco joogta inay tahay hal abuurka noocaas la timaado waa qodob aad iyo aad u wanaagsan. Waanu dhiirigelinaynaa walaal. Dhawr yar baa yar baa tahay, dhawr ka dheer ayaa kuu baahan. Waxaan leeyahay walaal halka ka sii wad insha Allah ta'ala nade waxaan yar qabanaynaa. Muna waxay ka mid tahay dhalinyarada hal abuurka leh ee gobolka Togdheer ee u baahan run ahaantii in la gaarsiiyo hal abuurkooda meelaha investmentka looga heli karayo iyo maalgelinta looga heli karayo. Run ahaantii anaguna insha Allahu ta'ala waa la dadaali doonaa wixii karaankeega. Muna waxay ka mid tahay dhalinyarada aadka u firfircoon hal abuurka leh. Maxay ahayd hal abuurkoodana jecel in la dhiirigeliyo. Maantana in dhammaanteen wada marti u nahay. Ee ku guuleysatay ee production-kaas la taaban karo ee horteena yaalla ee aan arki karnay in qof waliba uu hortiisa yaalla soo saartay kulli aniga farxad gaar ah bay ii tahay caawa inaan taa ka soo qayb galo. Aad iyo aad ayaynu gabadhaas ugu ducaynaynaa. Gobolkana waxay u soo hoysay gobolkeenii Togdheer, waxay u soo hoysay guul bay u soo hoysay. Waa taladii soo socotay mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Togdheer warshadda cusub ee gabadha dhalinyarada ahi soo saartay indheheenna aynu ku aragno waxay la tahay waa gobolkii oo horumar wanaagsan u soo kordheen. Weliba gabdhahan si gaara awal warshadda ragunbaa isku eryan jiray. Cabdiraxmaan Tirika, Telefishka Horyaal, Burco.